waa dulmaad kishnaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda ay gacan weyn ka geysatay in dib lagu celiyo dalkii hooyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo muddo dhowr bilood dalka Uganda ku xanibna saameynta cudurka halista badan ee COVID-19 tirada dadka maanta ka dhoofay garoonka caalamiga Entebbe oo gaarayay 152 qof ayaa waxa isku jireen arday wax ka baranaysay jaamacadaha kala duwan ee dalka Uganda dad deegan ku ahaa Uganda iyo waliba dad iyagoo safar ahaa duulmadada caalamka ka xirmeen qaar ka mid ah muwaadiniinta maanta ka dhoofay garoonka caalamiga Entebbe oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay inay ku faraxsiin maanta inay dib ugu laabtaan dalkii hooyo iyagoo u mahadceliyay safaaradda alxamdulillaah saaki waxaan u laabaneynaa dalkeeni runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhamaan intii ka soo shaqeysay laabashadii markaas iyo maareeyay COVID-19 ka gaabkii uu galay dalkan Uganda waxaan leenahay waa maasantihiin sidoo kale dawladda Soomaaliya u mahadcelinaynaa iyo safaaradda Soomaaliya oo ka shaqeysay arrinkan laabashada ah marka alxamdulillaah waxaan ahayn arday ka tirsanayd ardaydii master degree ka diyaarinaysay dalkan Uganda Allahu rahman Allahu sallallahu alayhi sayidina Muhammad anoo istaahil taraxa anoo istaahil taraxa oo inoo soo hooyo Soomaaliyeeda oo wadanka ii hooyo inaan ku noqonahay safaaradda Soomaaliya oo meeshan joogto oo noo caawisay baa mahadcelinahay ay wiilasheeda magacay waa Dr. Cabdullaahi Maxamed Cismaan oo kamida muwaadiniinta Soomaaliyeed ee maanta wadankooda dib loogu celinayo Soomaaliya waxaan ku farxsanahay maanta inaan kamid noqdo dadka dib u laabanayo waxaana maanta iska leeyahay subxaana wa tacaala kadibna waxaan mahadcelinaynaa safaaradda Soomaaliyeed ee Uganda oo noo tasiilaadkii iyo noo fududeysiin maanta si fudud aan dib ugu laabano marka alxamdulillaah ilaa maad iska leeyahay magacaygu waa Cabduqaadir Xasan Barqadle kamida ardayda wax ku diyaariyo ee wax ka barta dalka Uganda waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta muddo dheer ee aan xayirnaynay safaaradda Soomaalida inay noo fududeysay inaan dalkii dib ugu laabano maadaama uu dheeraaday waqtigii waxbarashadeena istaagtay markuu ku maadsiin telefishinka iyo safaaradda Soomaalida sida wanaagsan ee Soomaalida iyo dadka ay u garab istaageen xilli adag waa dulmaadkii shanaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda ay u fudaysay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkan ku xayirnaa safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda oo mar walba u taagan in ay garab siiso ama gacan weyn ay ka geysato muwaadiniinta halkan ku nool ayaa diyaar u ah wax walba ay u baahan yihiin inay u qabato Yuusuf Maxamed Cali Kashmir raadi yahay tashiga qaranka Soomaaliyeed gudaha garoonka caalamiga ee Entebbe Uganda.